طبعا قيمتنا قيمتي لما وركي وانا دي عندنا سيده سيده دي نوفمبر لبتن لبتن يكو مركل يوركي وانا دي عندنا سيده دي دان كوبلا بيت مركل نقول رئيسي قيمتنا دولته فدرالك الصوماليا يا وها اي شيكتي ان لغاري هشيس كوسابسان قايب سيغا خيرات كا اي دلك وسارد وزيرك وسارد بترولك يمعنت الصوماليا انجينير عبد الرشيد محمد احمد يا وها وكل واقي ان دولته فدرالك الصوماليا اي سميسي اسلام مركانا لغو هشيي دمان وخ قيب سيغا و هو ياري خيرات كدلك وزيرك وسارد بترولك يمعنت و هو يري هشيس كاني وها او كو سابسن هنانك سامي قيب سيغا وخ سوسار كدلك اسو شيغي ميد مهم كدغيا ان دلك الصوماليا سامي كسل قيب سدو او غارهان خيرات كدادكو اي وداغان مادام او كدخيا دلكو وزيركو وها او هوست كخريقي ان ارمهان اي هين تلاوين مهمه او هباشي كالن كعياريا ayuu dadaalada aan ku sahaminaynay ugana faa'iideysano khayraadkana si aan ugu faa'iideyno qarankeena ayuu wasiirka Soomaaliya ayaa hadda isku diyaarinaysa inay ka faa'iideyso khayraadka dabiiciga gaar ahaan noocyada shidaalka ayadoo oo la sheegay in dawladda cusub ay soo socoto ay noqon doonto tan ugu badan ee arrimahaasi ay wax ka soo gaadho dhanka kalena dawladda Soomaaliya ayaa waxa ay heshay 300 oo kun oo talaalka Johnson & Johnson J&J loo yaqaan COVID-19 ka xanuunka faafa daran ee dunida la keenay wasaaradda caafimaadka ka Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay magaalada garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho xarunta dalka ku soo dhaweeyay ayadoo barnaamijka COVAX ka loo yaqaan wadaagga dhinaca talaalka ee dunida oo Soomaaliya ay ka heshay in ka badan 306 kun iyo 500 oo isticmaal oo Johnson & Johnson oo talaalkaas asagu ka halka mar isku durayo ayay keentay dawladda dalka Mareykanka ayaa sheegtay inay gaarsiin doonto talaal gaaraya Soomaaliya ilaa 600 iyo 900 oo kun waxaana ku tilmaantay inay ka qayb qaadanayso waxa arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka gaar ahaan qaybta fiisayaasha iyo security-ka qabilsan ayaa markii ugu horeysay waxa ay soo bandhigtay qorshaha dadajinta dadka ehelkooda u dacwoonaya Mareykanka sida ay sheegtay xubin sare oo hadashay masarkaalad oo hadashay waaxdaasi oo leeyahay Julie Staff waxa ay sheegtay in la dadajin doono isla markaana ahamiyad gaar ah la siin doono dadka isku dacwoonaya gaar ahaan dadka Mareykanka dadka ka maqan sida dadka ay ka maqan yihiin xaasaska iyo caruurta xajibtay in caruurta aan qaan gaarin ee loo xariyay dacwada intii aysan iyagu qaan gaarin iyo waliba dadka xaasaska iyo gabdhaha iyo ragga isku doonan ayagana la sii doono muhiimad gaar ah loona dadajin doono iyagoo sheegay inuu aad dib u dhac ugu yimid qorshahaas yahanankaasi tan iyo intii xanuunka faafa daran ee COVID-19 ku adduunka kale keyi Mrs. Julie waxay intaas ku dartay in dhawaan ay sameey doonaan ballamo trapera iyo sidoo kale in la sameey doono shuruucda dadka looga baahan yahay oo ka mid tahay in dadka la talaalo iyo in cadeeyaan waraaqda badqabka caafimaadka taasoo kor u qaadi doonta ayaa leeyahay si waxay ku tilmaantay in ay fududaato soo gelistooda magaalooyinka dalka Mareykanka iyo dhulweynaha Mareykanka dad badan ayaa aad uga cabinayay in dadkoodi iyo ehelkoodi aan la keenin kuwaas ay muddo aad u badan ay sugayeen kadib markii ay qabsaday xukunka madaxweynaha Donald Trump intuu xilka haystay dad badan waxay ka cawdeen in ehelkoodi caruurtoodi iyo xasaskoodi iyo waliba dadka isku doonan gabi ahaantoodba ay iswaayeen oo ay ku adkaateen in hadana Ethiopia dalka Ethiopia xaaladiisu waa ka daray isla markaana waxay u eegtay xaalad dagaal wali dalka waxaa ku socda sitan iyo intii magaalooyinka Koppoltaa iyo TC ay qabsadeen maleeshiyaadka ciidamada TPLF ee hoonta waxaa jiray isdadaal xoogan oo Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed han iyo habeen uu abaabulayo taas oo doonayay in laga hortago wadaasi dhanka kalena Soomaali Galbeed ayaa difaacay labaad oo ciidamo ayagu la ururiyay oo markii hore maleeshiyaahan loo ururiyay ayaa waxay ka jabiyeen xarunta ciidamada ee loo yaqaan gaashaan la qadar soofe waxaa la sheegay in ciidankan ay soo bandhigeen tababaro cusub iyo waliba hab ayagoo halkaas xaflad ay kala qayb galeen saraakiisha dhinaca amniga iyo taliyaha guud ee ciidanka Soomaali Galbeed kuwaas oo dhamaantood sheegay in ciidankan ay noqon doonaan kuwa lagu dhaato ee deegaanka ka difaacaan qulqulatooyin iyo dhibaatooyin kasto ka yimaada ciidamadan ayaa la baray dhammaan agabka hubka iyo sidoo kale istifaacida iyo in ay la baray orodka iyo kala amar qaadashada xilliga dagaalka arrimahaas iyo arrimo kale sida furfur media ku ogaatay qaar ka mid ah saraakiisha Soomaali Galbeed dhanka kalena dalalka geeska Afrika oo dhan ayaa isku diyaarinaya in xaaladda TPLF iyo gobolka Ethiopia ka tagay dalka Ethiopia ka tagen in ay gobolka ay wad ilgaar ay ku hayaan sida ay sheegayaan xeelirayaasha waxaa la sheegay in shirka uu ku baaqay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ee dalalka Afrika geeska Afrika ay isugu imaan doonaan lagu wada hadli doono sidii dalkaasi looga badbaadin lahaa dagaal sokeeyo inuu galo iyo sidii looga hortagi lahaa sida ugu raqsaha badan arrimahaas inkastoo la sheegay in xukuumadda Kampala ay ku kala duwan tahay arrimahaasi qaar ka mid ah qoyska xubnaha qoyska madaxweynaha
ayaguna ay taageersan yihiin ayaa la TPLF hadana si kastaba ha noqotee waxay warar ku sheegayaan in arintana ay noqotay mid aad khalis u ah dalalka qaar kood ayaa wadnaha farta kaga hayeen hadii ay soo jabsato oo dagaal culus halkaas ka dhacayna noqon karto mid aad magaalada aad sawir xarunta dalkaasina waxa ku soo baxay kumanaan iyo kumanaan qof oo banaan baxayaal ah kuwaas oo muujinaya sawirrada ay ku dhaleecayaan reer galbeedka iyo warbaahintooda isgarabsanaya ee siinaya baritaanka kooxda TPLF waxa la arkay iyada si weyn loo cambaareenayo warbaahinta BBC da iyo CNN ka kuwaas oo lagu tilmaamay in ay diidan yihiin isla markaana mar walba loo adeegsado madaxda dalalkooda jecel oo ay ceebahooda ay faarfaaraan iyo inay taageerayaan kooxda argagixisada sida halka loo dhigay warfar media ayaa qaar ka mid ah diblomaasiyiin ku sugan addis ababa waxa ay sheegeen in laga yaabo in ay ciidamada dalka Eritrea ay ku soo biireen dagaalka isla markaana uu wax iska bedelay marxaladda natiijada ee ciidanka dalka Eritrea ayaa la sheegay in 100,000 oo askari ay heeg ingiriisay taasoo loogu talagalay ayaa la yiri inay la socoto xaaladda dowladda Eritrea ayaa diiday inay dagaalka toos soo gashay laakiin waxa la sheegay in furmihii dagaalka iyo hirkii ku soo socday magaalada Addis Ababa uu kala dhantaalmay isla markaana uu eegay in hadeerto la kala jabiyay awoodda Tigreega ayadoo fitir faatir loo qaaday si wararka qaar kood ay sheegayaan dhinaca gar ahaan dhinaca dowladda taageersan hase yeeshee kooxda TPLF ayaa wali ku hanjabaya in ay ciyaar galeeda ma tahay isla markaana ay wali haystaan awood la xalli iyo waliba istaraatiijiyad ay ugu talagaleen dadka cartamayay ee magaalada isugu soo baxay Addis Ababa ayaa waxa ay sheegeen in loo dulqaadan karin dhibaatooyinka maayarka ama duqa magaalada Addis Ababa gabadha leedahay Antekni Apepa ayaa Apepi ayaa waxay sheegtay in dalka Ethiopia duulimaad isku xiro lagu soo qaaday oo ay isku xidhan yihiin warbaahinta reer galbeedka jabada TPLF basaasiin iyo dadyo kale oo isku jira waxaana halkaas lagu tilmaamay warbaahinta beenta iyo hadal abuurka wax loogu yeeray CNN BBC iyo kuwa kale Trapera oo aad loo eedeeyay waana warbaahinaha ugu badan ee afafka kala duwan ku hadla gaar ahaan BBC-da gaar ahaan adduunka oo dhan gaar ahaan Afrika halkan daga socda dabaysha qimaala wararka waxa la dhinaca dunida caalamka dhan dunida wararka ugu dambeeyay xogihii dhinaca dunida gaanka gaantan dhan dabaysha qimaha leh ee hatanaan fiiriyo Lubnaan dalka Lubnaan wasiirkii hadalka badan dhaliyay iyo dhibaatada aadka u xoogan ee loo jiray Mr. Kordaaxi ayaa waxa uu sheegay wa George Kordaaxi ninka la dhaho ayaa markii uu horeeyay wuxuu sheegay in hadii isaga islaadiisa dalkiisa dhibaatada laga gadeenayo oo xanaan qafraha badan iyo carada lagu la dhacay ay joojinayaan dalka khaliijku inuu saas sameeyo doono isagoo la hadlayo wakaaladda wararka ee dalka Turkiga Anadolu Agency ayaa waxa uu sheegay in ay dalalka reer galbeedka uu ka dalalka khaliijka uu ka rabo damaanad qaad ku aadan inay dalkiisa dhibaatada ka deenayaan hadii uu doonayo in isxasilo hadii isxasiladeedu ay in ku yareedno xal ku aadan in ay dalalkaasi aysan qaadaynin talaabada isla markaana ay talaabadaasi dhibaato sanan dina awanaag ay ka keenaysa khaliijiin sidaas waan suubinayaa ayuu u sheegay inaan dilu agency sabab la hadlay Mr. George waxa uu sheegay in dalkiisu uu ka qaalisan yahay kursigiisa sida daraadeedna uu doonayo inuu saasi soobiyo raisul wasaaraha dalkaasi Najib Makati ayaa isku dayay dhowr jeer in uu joojiyo hadaladaasi isla markaana uu dhaxdhaxaadiyo dalkiisana uu u sheego inaysan haba gaba yaraysan la qabin wasiirka warfaafinta hadalka uu sheegay hadalka wasiirka warfaafinta ee dhibaatada weyn dhaliyay ayaa mid kooban oo ku aadanaa in dalka laga wado dalka Yemen aysan dalalka carfeed ee qaaday isma waxa ka faa'iideeyay wuxuuna in badan ku cilcilshay in gabi ahaanba dagaalkaasi uu hanta harub la ku noqon doono dalalka isla markaana dhamaan dalalkii qaaday oo dhan ay natiijo la'aan uu ka dhac ku ilaa doono dhanka kalena Lubnaan ayaa la sheegay in lacagteeda ay sii baabayso ayadoo hadan la sheegay in lacagta pound ka Lubnaan magaceeda pound la dhaho ay dhumisay 99% ayaa la yiri qiimaheedii uu hoos u dhacay mid ka mid ah dadka ganacsatada oo mukhaayad lahaatan iyo sanadkii 1984tii ayaa ku tilmaamay in uu dhibaato aad u xoogan u la kulmay Anthony Haddad wuxuu u dhishay 30 sano oo aan ganacsanayay Abid Maarag tan oo kale wuxuuna sheegay xataa xilligii dagaalkii sokeeyo waddanka ka jiray in tan oo kale aan la sameeyin aysan dhicin wuxuu yiri markii dagaalka dalkaasi uu ka soconayay ayuu 15 sanadood intii uu dhacay sanadkii 1995tii ilaa 1999tii tan oo kale wuxuu yiri maanaan arag xataa wuxuu yiri markaasii ama waagaasi waxaan maalin walba u jirnay dagaalku bari buu dhamaanayaa mar walbana waxa ay nagu qaadatay 12 sano laakiin ugu dambeyntii uu dhamaaday laakiin wuxuu yiri dhaqaale xumadan iyo lacagtan qashinowday ma dhamaanayso dalka Lubnaan ayaa dhaqaalihiisu liicay kadib markii ay siyaasadiisu aad u xumaatay isla markaana xasiloonida dhinaca siyaasadda ee dalku ay noqotay mid markaasi sii xumaata ama sii baabada halka dagaal socotaan dawada ee warka waxaa la dhinaca dunida ee dalka isku tagay Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqay waxay ugu yeereen qorshaha meherka labaad meherka labaad ayaa loo jeedaa in markii ugu horeysay dalkaasi islaamka ah laga ogolaaday ama laga jideeyay meherka aan islaamka ahayn ama meher aan isku meersan diinta islaamka oo loo jeedo in dadka dalkaasi degan ee aan muslimiinta ahayn loo sameeyay ayaa leen maxkamad luqadda Ingiriiska
ku hadli doonta taasoo shuruucda arimaha qoyska lagu xali doono waana markii ugu horeysay ee talabadaas la qaado markii hore waxa ka jiray sharciga dalkaas ee kala baxa arimaha dhinaca shuruucda qoyska oo dhan waxa lagu sameey jiray arimaha islaamku qabo iyo waliba iyadoo meherka lagu soo bijiray wadooyinka islaamku u jideeyay hatta dadka dadku diinta islaamka haysan waa hadii ayagu isla yimaadaan maxkamadaha dalka laakiin haatan maxkamadaha dalka gaar ahaan Abu Dhabi ayaa waxay qabad doonta shahaadooyin iyo waraaqo xibxid doonta aan islaami ahayn oo islaamku aan waafaqsanayn sidoo kale waxay ogolaan doonta in garta lagu dhageysto luqadda ingiliiska oo carabiga lagu dhageysan si markaas loo kala saaro waxaan dhiseynaa waxay ku tilmaameen waxyiraadeen waxaan dhiseynaa garsoor ama dalad garsoor oo waxyiraadeen casri ah wasiidalka lagu qoray barta wakaaladda wararka dalka u faafisay guam leeyahay taasoo ka dhigan ayaa leeyahay in ilbaxnimadaan hore ugu gudubno oo markaas jideenaysa ama fudeynaysa baa leeyahay arimaha Ameerika inta badan islaamka ayaan ogolayn in jid aan kan islaamka ahayn isku gursan ama isku meersan halka dagaal sa tan wararka waxa la dhigay dunida dunida wararka ugu dambeeyay tabashan qiimaha leh qodobka ugu dambeeyay intan ka tigi doono dalka Britain ayaa waxaa lagu eedeeyay in ay mar kale xumeynayaan habka iyaga ay u kala tagayaan dalalka kale ee kala irdhoobeen ee Yurubyanka kadib markii la sheegay in qorshihii dhinaca ganacsiga lagu heshiiyay durbaba ee London isku dayso inay farfarayso sidaas waxa sheegay sarkaalka sare ee wada hadalada Britain inay ka baxdo midowga Yurub u qaabilsan midowga Yurub ay u xisaareen oo la yiraahdo magaciisa Mr. Simon Coveney Mr. Coveney waxa uu sheegay in shuruucda ay ku aadan habka ay midowga Yurub ula dhaqmayaan waqooyiga Ireland iyo habka ay ula dhaqayaan Great Britain ama Great Britain aysan ahayn mid iswaafaqi karta. Tusaale ahaan waxa uu sheegay in laga yaabo in Britain ay qalbiga ku hayso ama maskaxda ku hayso inay ka faa'iideysato waqooyiga Ireland iyadoo alaab halkaas la soo dhaxmay laakiin wuxuu wal kala saaraya. Tusaale ahaan waqooyiga Ireland waxay ku sii haraysaa oo ay ka simid ahaanaysaa suuqa xorta ah ee Yurub laakiinse shay kasta haduu doono ha ahaado xabad tarqaba leh oo ka yimaada magaalada iyo dalka dalweynaha dalkaasi Britain wuxuu noqon doonaa mid loola dhaqmo wadan shisheeye oo aan ku jirin xaydaamka midowga Yurub ayaa la sheegay wada hadallada gaar ahaan waxa jiraa qodobka 16aad ee firqadiisa ay yiraahdeen dhinaca ganacsiga ee B ayuu ka hor imaanayaa protokolkaas ay haatan ku dhaqaaqday dhanka kalena ninka xisbiga Labour ka tirsan ee Sir Keir Starmer hoggaamiyaha ah ayaa wuxuu ku eedeeyay ra'iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson in uu sameeyo wuxuu ugu yeeray xishmad darro iyo musuqmaasuq ku aadan kadib markii uu difaacay xildhibaanka la yiraahdo Owen Paterson kaasoo lagu helay ayaa leeyay in uu jabiyay shuruucda dhinaca waxa loo yaqaan googlaaleynt ama lobby hadba Soomaali English-ka lagu yiraahdo laakiin af Soomaaligu loo yaqaan inuu qofku wax u googlaaleeyo ama wax u ololeeyo taasoo ahayd ayaa leeyay inuu lacag qaatay hab aad u sharci darro ah uu ku qaatay ugu googlaaleeyay dadyo kale iyo dalashay waxa uu sheegay in baaritaan lagu sameeyo arintaas isagoo dalbaday in sida ugu raqsaha badan oo degdeg ah loo baaro in ra'iisul wasaaruhu uu asaguna uu ka qayb qaatay ficil xun oo dhinaca sharci darrada qaybta saddexaad oo ay la taqteen.